ناصر السليبان ناصر غرغار او كميدا مواطنين تا ري سوماليلان او مانتا مغالده هرغيسا كولا هادلي ورباهينتا ايا كا هادلي سيخير برركا مدوين كان دبه دلكا كا تاغنا او شيغاي ان اناي حكومادو سيدي لا دونيي او قبان واخ ياله تلاد دلكا وريجي ا او كرسيغا فريستاي مدحوينها دلكا مانتا هيا مدحويني احمد محمد سيرايو waxa uu dollarku ahaa halka dollar 6200 uu ahaa sababta iyo ujeedada oo ah waxa jirtay waqtigii labada madaxweyne ka horeeyay mushaarahan shaqaalaha dawladda ay u siin jireen lacagta noorka 5 shilin 10 shilin 20 shilin 20 shilin 100 shilin iyada oo mas'uuliyadeedana lagu wareejiyay madaxweynaha maanta talada haya balse ay gabtay in laga shaqeeyo lacagtii waqtiga laga tagay ee lagu wareejiyay in dalka shaqeeyo lacagta dalka waxa qurux badan la aamino bangiyada Soomaaliland halka wasiirada ama guurtida ama agaasimayaasha ama madaxda kale ee dalku marka ay mushaarkooda ku qaataan lacag Soomaalilanta halka isla markaaba ku bedelanayaan lacagta dollarka la ilaaho waa inay aaminaan lacagta Soomaaliland oo qiimo u yeelan oo ay guriyahooda dhigtaan oo ay kaydsadaan bangiyada dhigtaan waxa jirta wasaaradaha qaar waxaad arkaysaa baanka private ka ku leh account ku leh halka uu ka shaqeynayo bankii u qaabilsanaa banka dhexe lacagta hard card iska loo yaqaan lacagta adag oo ay ku kaydsan karaan taasina kale ruuxaati dadku waxa qurux badan in dawladdu ay aaminto lacagteeda shirkadu kale faa'iido ay soo kordhiyeen ee bulshada dalka oo horumarka tiknoolajiyada casriga waxyaabo badan bay u qabteen marka la eego heerka aynu marayna maanta telefoonada kale hadii waxa hadii aad ogaan dib lagu noqdo waqtiyadii hore telefoonada Djibouti ama Ethiopia loo tagi jiray laga soo dirsado meel isku qaalib ah in waxa hadda wax la fidiyay inay nolosheeni easy qofkii xanuunsan isagoo barbariska jooga ama burcaska jooga adeega saadiga ee dahab loogu diri karo dawladu u baahnaa halkii inta xawaalad lagu dhigay ama habeenimo ay noqon lahayd waqti ay qaadan lahayd qofkii isagoo dawadi u baahan inuu ku daweeyo dadka horta faa'iido ay ka tahay marka la eego adeega saad iyo idaha faa'iido ayuu yahay ummada maxamed xuseen jaamac telefishanka star magaalada Hargeysa